waan saamaxayaa si aan raaxo iyo furfurnaan u dareemo. waan iska hilmaamaa si aan u dhoola caddeeyo. waan aamusaa sababtoo ah ma doonayo inaan doodo ama aan murmo. waan ismoogeysiiyaa sababtoo ah ma mudno inaan iyaga muhiimadda siiyo. waan sabraa sababtoo ah kalsoonida aan alle ku qabo xuduud ma lahan. nafta wanaagsan maanta ilaa shakhsiga wanaagsan. siirada iyo dhaqanka qurxoon waa waxa ugu quruxda badan ee qofku ugu tegi karo quluubta dadka kale. qofka sababa farxad qof kale dhab ahaan wuxuu xaqiijiyay farxadiisii. rabbiyow hadduu jiro qof nacayo inuu i arka aniga oo faraxsan oo dhoola caddaynaya ku arsaaq farxad hilmaansiisa arrinta farxadeyda. qofka aan shakhsiyadeyda garanayn xaq uma lahan inuu aniga i xukumo wuxuu rabana igu sheego. qofka aan i qadarin karin ama farxad i ahayn kama malaysanayo inuu wanaag dhankayga ka sheegayo. karaamadeyda iyo sharafta nafteyda dhammaan way ka sarreysaa. ma jiro qof mudan inaan nafteyda u duleeyo ilbiriqsiba allaha ka dhige. walaal sidaas waa inaad tiraahdaa, ma ahan inaad isduleyso ama aad hoos isu dhigto. waxaad tahay qof adag oo awood badan, sharaf iyo cisana leh. dabeecadaada ha bedelin si aad iyaga u raaligeliso. codkaagana ha bedelin si aad iyaga u cajabiso. mabda'aadana ha khilaafin si aad iyaga u waafaqdo. ha iska dhigdhigin waxaanad ahayn si aad raalli ahaanshahooda u gaarto. adigu waxaad leedahay shakhsiyad ku noolow oo samee wax raaligelinaya rabbigaa. rabbiga ayaa ku raaligelin doona. qof waliba oo kuu soo dhowaado micnaheedu ma ahan inuu dhagar kula maagan yahay ama uu doonayo inuu ku dhibaateeyo. qulubta qaar ee wanaagsan waxay raadisaa kuwo kale oo la mid ah. haddaad doonayso inaad muddo kaama ku noolaato farxad aargooso, laakiin haddii aad doonayso inaad farxad weligeeda ku noolaato dadka kale iska saamax. saaxiibka dhabta ah adoo la hadlin buu ku fahmaa, wuu ku rumaysaa adoon caddayn u keenin, wuu kuu nasteexayaa oo kula taliyaa asagoonan dana kaara kaa lahayn. wanaagga ayuuna ku xasuusiyaa isagoona dana kaara kaa eeganayn. 3 waa laga maarmaan inaad niyada ku haysa mar waliba. geerida ka badbaadi maysid, adduunyana raaxo badan ku heli maysid, kana nabadgeli maysid hadallada dadka.